ra'iisul wasaare Qeere sidoo kale intuu ku sugan yahay dhowsa mareeb ayaa la filayaa inuu la kulmo qaar ka mid ah madaxda maamulkii Ahlusunna ee la midooba galmudug kuwaas oo iminka ku sugan dhowsa mareeb. Waxaana la sheegayaa in inta badan kulamadaasi looga arrinsan doono sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa tabashooyin soo laablaabtay oo ka yimid xubnaha Ahlusunna ee ku sugan dhowsa mareeb. Waxaana ah la ogeyn in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inta badan uu ku guuleysan doono kulamada uu ka bilaabayo degmada dhowsa mareeb, inkastoo horay xal waara looga gaaray arrimaha soona noqday isla markaasna ay u xaliyeen wasiirada ka tirsan xukuumaddiisa ee ku sugan dhowsa mareeb. Ayaa haddana sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ra'iisul wasaaruhu isaguna halkaasi u tagay dhammaystirka tabashooyinka qaar ee qabeen xubnahaasi. Dhinaca kale, xubno Wafuud Hoorle ayaa la filayaa maanta inay siyaabooyin kala duwan u gaaraan degmooyinka dhowsa mareeb iyo hobyo ay ka kala tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Xubnaha tegi doona dhowsa mareeb ayaa ku biiri doono wafuudda ku sugan dhowsa mareeb, kuwaas oo maalinta beritaa si toos ah kaga qayb galaya shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, halka xubnaha tegi doona degmada Hobyana ay iyaguna halkaasi uga qayb gali doonaan soo xiritaanka shirkii muddada dhabadan qaatay ee ka socday gudaha degmada Hobyo. Birito marka uu furmo shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowsa mareeb ka furmaya kadib, ayaa ra'iisul wasaare Qeere iyo xubnaha hoggaaminaya waxaa warar soo baxay ay sheegayaan inay tegi doonaan gelinka dambe ee maalinta biritaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug si maalinta Khamiista ay uga qayb galaan xiritaanka shirka ka socday degmada Hobyo, halkaas oo iminkaba ay ku sugan yihiin xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka kuwaasoo u tagay xiritaanka shirka. Guddiga qabanqaabada shirkaas ayaa kol hore jeediyey casuumaad ku aadan in madaxda sare ee dowladda iyo beesha caalamku ay ka qayb galaan xiritaanka shirkaas oo la filayo maalinta Khamiista inuu ka qabsoomo degmada Hobyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay abaaro ku soo wajahan Soomaaliya. Wariyaheenna Mahad Maxamed Mutawakil ayaa eegaya. Xamse Saciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay inay jirto cabsi laga qabo in dalka qaybo ka mid ay ku dhuftaan abaaro saameyn ku yeelan kara nolosha dadka iyo dunyada. Wasiir Xamse Saciid Xamse waxa uu muujiyey in la qiyaasay inay saameyn karaan nolosha ilaa 2 milyan oo qofood, ayna suurtagal tahay in abaarahaas xitaa ay ku dhuftaan haddii dalku qaybo ka mid ah uu ka da'o roob. Waxaana uu sheegay in qorshayaal hadda ay diyaarinayso wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dalka. Xaaladu waddanka hadda ku sugan yahay 2018-ka roob fiican lama helin oo deer aan sugeynay, abaarayaa la galay. Markii la gaaro xilligii guuga, roobkii way soo daaheen, waqtigii loogu talagalay ma soo daahin. Marka daahidaas wax weyn ayuu impact u yeeshay maxaa beeraha. Soomaalina waxay ku nool yihiin 3 resource ay leeyihiin: waa beeraha, waa xoolaha, iyo kalluumeysiga. Beerihii oo waqtigii loogu talagalay la beeray, marka wuxuu abuuray meesha waxaa ka dhistay waxa la yiraahdo cuneyri, 2 milyan iyo dhowr ayaa khatar ku sugeynaya cuntilaan ku dhacdo. Aan sugeyna ilaa Oktoobarka haddii la gaaro. Xilliga deerkan haddii la gaaro, waxaan rajaynaynaa in 2 shay aa dhici karo. Roob hadduu yimaado, weli wabiyadiidu waxaa u malaysay inay biyihii la fadhiyaan. Biyo dheeraaday yimaadaan sababtoo waqti dheer maato wabiyadii lama faagin, meesha lama nadiifin, waxaa imaan karo daada imaan karo. Hadduusan roobka imaanana, khatar kale ayaan ku wajahanaa. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka xukuumadda Soomaaliya horkacaya wasiir Xamse Saciid Xamse ayaa hadda wada qorshayaal kala duwan, kuwaasoo wax lagu qabanayo ama looga hortagayo inaysan saameyn badan ku yeelan abaaraha uu ka cabsi qabo xilligan ama ay ka cabsi qabaan guud ahaan dalka in qaybo ka mid ay ka dhacdo. Waxaana uu sheegay in hadda ay diyaarinayaan mashaariic kala duwan, kuwaas oo dadka lagu suurtagelinayo in xilliga ay abaaruhu bilowdaan lagu badbaadiyo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay wakiilka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya, sida ay warkan ku faahfaahinayso wariyeenna Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah mudan danjire axmed ciise cawad ayaa kula kulmay muqdisho wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobey u qaabilsan arrimaha soomaaliya ana madaxa howlgalka kaalmaynta qaramada midoobey ee soomaaliya mudane james swan isaguna kala hadlay iskaashiga u dhexeeya jamhuuriyadda federaalk soomaaliya iyo qaramada midoobey si loogu adeego soomaalida waxaa kale oo isla falanqeeyeen xaaladii u dambeeyey ee siyaasadda iyo nabadgelyada dalka intuu kulanka u socday waxaay sidoo kale isla soo hadal qaadeen marxaladda uu hadda dalka marayo iyaduna wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in xagga ammaan ee dalku ay tahay mid laysku hadleyn karo dhinaca kale wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobey ee wasiirka arrimaha dibadda waxay si qoto dheer uga hadleen kacsanaanta xaaladda siyaasadeed ee maalmihii u dambeeyey waxaana ay sheegeen in la dejiyo xaaladahaas siyaasadeed inay qayb ka tahay soo dabaalidda nabadgelyada dalka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa uu mar kale ku celiyey taageerada dalkiisu u hayo dadaalada wakiilka gaarka iyo qorshaha howlgalka qaramada midoobey ee soomaaliya dagaal u dhexeeyey xarakada al-shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa amisom ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka hiiraan sida uu mar kale ku eegayo wariyaheenna guleed cumar xasan sidaan ku helayna wararka ka imaanaya gobolka hiiraan dagaal u dhexeeyey al-shabaab iyo ciidanka dowladda oo garabkeed iyo kuwa amisom ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah duleedka degmada buulaburde ee gobolka hiiraan dagaalka ayaa yimid kadib markii al-shabaab ee weerareen fariisimo ciidanka dowladda iyo kuwa jabuuti ay ku leeyihiin halkaa waxaana la sheegayaa inay jirto khasaarooyin iskugu jira dhimashiya dhaawaco ka dhashay dagaalkaasi qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa shabeelle u xaqiijiyey jiritaanka dagaalka waxayna tilmaameen inay maqlayeen dhawaqa hub aada culus oo dhinacyadaas xalay ay isweydaarsanayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada buulaburde oo aan xiriiro la sameynay ayaa waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan dagaalka inkastoo isaga ay sheegeen inaysan si rasmi a u heenin tirada khasaaraha ka dhashay dagaalka ee dhinacyadaas oo kala gaaray sidoo kale waxaana jirin ilaa haatan saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo iyaguna ka hadlay dagaalkaas ka dhacay duleedka degmada buulaburde fariisin ciidanka dowladda iyo kuwa amisom ay ku leeyihiin halkaasi al-shabaabna dhankooda weli faahfaahin badan maysan ka bixin weerarkaas ee xalay ku qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa amisom inta badan gobolka hiiraan waxaa ku soo laablaabta dagaaladaasi u dhexeeya al-shabaab iyo ciidanka dowladda shalay gelinkii dambe ayay ahayd markii al-shabaab iyo weliba ciidamo hubeysan uu dagaal ku dhex maray agagaaraha degmada jalalaqsi al-shabaabna waxa ay sheegeen dagaalka inay ku dileen shan askari puntland ayaa sheegtay inay qaabili doonto shaqaale somalilan uga shaqeeya garoomo diyaaradeed oo ku yaala maamulkaasi wariyaheenna mahad maxamed mutawakil ayaa mar kale dhammaystiraya wasiirka duulista hawada garoomada maamulka puntland xuseen cusmaan lugatoor ayaa sheegay inay qaabilayaan shaqaale xilligan gaaraya 4 ruux kuwaas oo ay soo oriyeen maamulka goonisutaaga ee somalilan waxayna ka shaqaynayeen hay-adda ECOW ee ka shaqeysa garoomada diyaaradaha waxaana maamulka somalilan dhowaan shaqaalahaasi gebi ahaanba ay soo direen xilligan waxaana ay sheegeen inaysan iyagu ku filneen shaqadooda maamulka puntland ayaa hadda sheegay in loo diyaariyey qorshooyin ay kaga howlgalayaan xilligan garoomada diyaaradaha maamulkaasi shaqaalaha ay ka yimid dhanka maamulka somalilan haddaanu nahay dowladda puntland waxaan anagu la shaqeynaa shuruucda caalamiga ah iyo ECOW iyo dabadakeeda leeyahay dowladda federaalka oo aanu qayb ka nahay waxaa jiray shaqaale dhowr iyo 4 gaarayay oo ECOW ah oo ka howlgali jiray hargeysa iyo berbera haddana markii ugu dambeeyay joogay hargeysa oo maaragtay somalilan markii ECOW ay ku wareejisay dowladda federaalka soomaaliya shaqadii ka saaray shaqaalaha soomaaliyeed shaqada laga saaray waxaan u ballan qaadaynaa dhammaantood inay puntland ka howlgalaan waxaanu diyaarinaanu boosaaso iyo garaway galkacyo intaba iyo badhan iyo erboodada kaloo dhan baqarno aanu ku habayno baahina waa u qabnaa waa guryihiina iyo imaadaan leenahay weliba ECOW iyo dowladda federaalkan waxaan ku codsanaynaa in xuquuqdooda la dhowro shaqaalahaas oo haddii bedelkeeda leeya haddii dowladda musabiixi ku xadgudubtay oo maaragtay ay shaqadii ka sii daysay iyagoo shaqaale tac badan la geliyey aqoon badan la geliyey aviationka qabiil ma galo gobolaysi ma galo insha allahu tacaala waxaanu leenahay walaalayaal kusoo dhawaada awala dad khabiraah oo qaarkood aanu hargeysa ka keensanna way jiraan marka insha allahu tacala waxaan leenahay shaqaalahaas annaga idii ballan qaadaynaa shaqo dhow maamulka goonisutaaga ee somalilan ayaa shaaciyay dhowaan
in garoomada diyuuradaha deegaanada ay maamulaan ay ka soo riyeen shaqaale gaaraya 40 ruux kuwaas oo u shaqeynayay hay'adda Kaw maamulka Puntland oo cabashada shaqaalahan ka jawaabaya ayaa sheegay in iyagu ay qaabilayaan halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle Muqdisho xukuumadda uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Boris Johnson ayaa la filayaa in baarlamaanka Ingiriiska ay soo hordhigaan mooshin ku saabsan in la qabto doorashooyin guud oo ka dhaca dalkaasi 14ka bisha Oktoobar mudanayaasha ayaa ka horjeesteen qorshaha ah in Ingiriiska uu Yurub kaga baxo heshiis la'aan Boris Johnson waxa uu sheegay inuusan isagu doonin in doorasho la qabto laakiin taasi ay kalifeyso iyadoo aanay jirin wax horumar ah oo laga gaaray wada hadal lala galay midowga Yurub xisbiyada mucaaradka ayaa iyaga wada qorshe ay ka hor istaagayaan in UK midowga Yurub kaga baxdo heshiis la'aan 31 bisha Oktoobar waxay ku qasbi doonaan Ra'iisul Wasaaraha inuu codsado in arintaasi dib loo dhigo ilaa 31 bisha Janaayo ee 2020 sargaal sare oo ka tirsan dawladda Ingiriiska ayaa sheegay in mooshinka ay ah in la doorasho la qabto la gudbin doono hadii mudanayaasha ay talaabooyin lagu ansixinayo sharciga lagu joojinayo in UK heshiis la'aan kaga baxdo midowga Yurub waxa uu intaa ku daray in Ra'iisul Wasaaraha uu ku kalsoon yahay inuu helo 3 meelood 2 meel codka baarlamaanka lana meel marin doono waxyaabaha uu wato isaga oo ka hadlay banaanka xafiiska looga taliyay Ingiriiska ee number 10 ayaa Mr Johnson waxa uu ku adkaystay in isagoo taageero ka helaya xildhibaanada uu awood u leeyahay inuu isbeddel ku sameeyo heshiiska uu Ingiriiska kaga baxay midowga Yurub waxaana haajada heshiiskaasi horey u gashay Ra'iisul Wasaarihii hore ee Theresa May iyadoo heshiiskaasina tiro ka 3 jeer ay diideen mudanayaasha aqalka baarlamaanka ee House of Commons ugu dambeyntiina 1-1 wada sare oo ka tirsan dawladda xukuumadda Washington ayaa sheegay in Mareykanka uu ciidamo gaaraya 5.4 boqol oo askari kala baxay dalka Afghanistan 27 gudahood talaabadan waxa ay qayb ka tahay heshiiska uu Mareykanka la galay kooxda Taliban Salmay Qaliisa oo Mareykanka wakiil uga ah arrimaha Afghanistan ayaa daboolka ka qaaday in heshiiskan oo muddo dheer la sugayay isagoo hadalkan ku sheegay markii uu ugu horeeyay wareysi TV uu siiyay uu kaga hadlay arrimaha heshiiska la galay Taliban laakiin waxa uu intaa ku daray in ansixinta heshiiskan uu wali laga sugayo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump markii hadalkan uu soo baxay iyo magaalada Kabul ee dalka Afghanistan waxa ka dhacay qarax aad u weyn kaasi oo mas'uuliyiisa ay sheegtay kooxda Taliban